xildhibaan xaaji cabdikariin xuseen yuusuf xaaji cabdiwaraabe oo ahaa xildhibaanka ugu da'da weyn mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan islamarkaana ahaa odaysa matalisa oo ka mida tiirarka ugu muhiimsan qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa ku geeriyooday cisbitaalka hargeysa international hospital oo uu muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay. waxaanu ku dhashay halka uu iminka ka dhisan yahay garoonka diyaaradaha ee caasimadda hargeysa waqti ku siman 1898 oo haatan laga joogo 120 sannadood. waxaanu marxuumku yaraantiisa ku barbaaray baadiyaha. marxuumka ayaa isagoo da'diisu aad u yar tahay loo cumaamaday caaqilnimo, isagoo jagada ka dhaxlay walaalkiisii ka weynaa, iyadoo markaa madaxda dhaqanka lagu xuli jiray shakhsiyaadka haldoorka ah ee kaalinta muhiimka kaga jira hirgelinta nabadda. marxuum xildhibaan oday xaaji cabdikariin xuseen yuusuf oo ku magac dheeraa xaaji cabdiwaraabe waxa uu door weyn ku lahaa shurweynayaashii nabadda iyo dhismaha dowladnimada jamhuuriyadda somalilan, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan. waxaanu oday marxuun xaaji cabdiwaraabe waqtigiisa inta ugu badan ku bixiyey xasilinta dalkiisa iyo isku soo dhaweynta bulshadiisa. waxaanu marar badan marxuun xaaji cabdiwaraabe somalilan kala dabaashay maraaxil adag oo qaranka soo food saaray, isagoo ahaa oday xeer beegtiya oo aad u yaqaanay dhaqanka iyo hiddaha soomaalida, taasoo u dhib yaraysay ka garnaqida khilaafyada soo kala dhexgala bulshada haddii ay tahay mid siyaasiya, mid deegaan ama mid dhaqan. waxaanu eebba marxuumka hibo u siiyey asiibidda garta oo uu xal waara ka gaadhi jiray arrin kasta oo uu gacanta ku qabto, sidaana uu ku dhammayn jiray somalilandna ay taa ku majeeran jirtay. marxuun xaaji cabdiwaraabe wuxuu ahaa nin hadalla cadcad oo runta ka sheega dhacdo kasta oo uu soo joogay, lamana uu gaban jirin dareenka uu qabo. waxa uu ahaa nin nabadda jecel oo samaha ka taliya, jecel la isku soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha bulshada. taas waxaa marag u ah waxa uu saamaxay oo uu cafiyey ninkii aabbihii dilay oo markii dambena xaajiga siiyey inantiisa oo godobreeb ahayd. marxuun xaaji cabdiwaraabe waxa uu la soo shaqeeyey madax ka soo arrimisay dalalka somalilan iyo soomaaliya sida aadan cabdille cismaan aadan cadde, cabdirashiid cali sharmaarke, maxamed siyaad barre, cabdiraxmaan axmed cali cabdiraxmaan tuur madaxweynihii ugu horreeyey somalilan, maxamed xaaji ibraahim cigaal madaxweynihii labaad ee somalilan ay yeelato, daahir riyaale kaahin madaxweynihii saddexaad ee somalilan ka soo arrimiyey, iyo axmed maxamed maxamuud silaayo madaxweynihii afraad ee somalilan soo maamulay, iyo madaxweynaha haatan talada somalilan haya ee muuse biixi cabdi, kuwaasoo dhammaantood xaaji cabdikariin xuseen yuusuf xaaji cabdiwaraabe uu kala shaqeeyey dhismaha dowladnimada, adkaynta dowladnimada, isku soo dhaweynta bulshada, adkaynta nabadgelyada, iyo wax wada lahaanshaha bulshada. shacbiga somalilan ayaa ku taami jiray muddooyin badan somalilan waxa ay dheer tahay soomaalida inteeda kale. xaaji cabdikariin xuseen yuusuf oo ku magac dheeraa xaaji cabdiwaraabe, allah ha u naxariistee marxuun xaaji cabdikariin xuseen yuusuf oo ku magac dheeraa xaaji cabdiwaraabe, waxaa lagu aasi doonaa beri subax haddii allaha awoodda la ogolaado duleedka deegaanka toon oo dhaca koonfurta caasimadda hargeysa.